السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبين ونكسن دا وضيال كسو دوادا ورك عالم كي يصمالي دا وعاد كلا سعوتان هاگا ميديا قد بدا وركينا ادكو داون دونتان ايا وحا كميدا احمد مدوبي سعيد داني او دك دكو ايماني مقدشو اي شروده اي كسو روغين فرماجو او لفلينيو عيدان كينيا او قبصدي مغالوين كويا لقبل كقدو قرون مهيم اهنا اردها اللابي إمارات كعربت إيه مصر أو دياريه قرش علوس أو أي فرماجو أو غساريان فيلا الصماليا مشرحين تم مدحوينها أو عدسقي أو قجي العصنا أو سوجيدي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي يو أحمد مذوبية سعيد داني مهيلي دونان ودكالي أو ربطان كفرماجو أي كور استاقان حق لحريرتا أو أن كجيح جيحي دونا واركينا أدنا كقبقون دونتان هديات نقو عصب تهي نقو صبير سبسكرايب سار غنباليل كفرو لايك تي شير تي قيب تي كومنت تيغا ان فكر كاغاتي نقو ريبتان هنگا إلابين مرو الباو حان كاغا ما تعلنينا سيداتي نو سو بوقن ايسو مقالة ديننا عاد او داوان ايسو واهبي نمو احد اي سيب بحيسو اي نسو قليسو اسنين تاريق دو وحا يكو بيغان تهي تضبادا بشا مارسو سند كلابادا كون يكوبي اللباتنكا واركي اودان حق صوب بحيسا يا وحاي موجينيسا إن أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي يا سعيد عبد الله الدني أي سو قاريان مال ماه صوص عدن مقالة عاسمة داه مقدشو سي وقا قيب قلان شركلي أو أي سيد توس اسكو حق وريسان دونان إياقا يو قبل كبنادر أو دينعا يمدحوينها مدحليت كيسو دماذي محمد عبد الله فرماجو وحانا شركن لغو فلينيا قو آنو هوري اي اسو سارين ما مول قبلتيدا جوبلان اي بودلان او ايو اركيين اين حالا اي اونو قنكرتو حالا دا سياسديد اي عكرين صماليا اين لغاوة دا هدلو قو آنو دا اي سو سارين اي لفلين دونانا وحا إلاي امينكا حوكت انهيلينو اي موجينيان اين قيب اي كتهي اين شركة او كدعي دونو حرادا حالان اي مقالة دا عاسمة دا اي مقدشة كوتالا اسلامر كانا فريسيون مهيم او اح قو دا هامبا بيش عالمكا sidoo kale xogaa soo baxay ayaa waxa ay muujinayaan in dhinacyadan ay dood mug leh la yeelan doonaan madaxweynaha mudduxuleedkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo koor inta uusan bilaaban shirka looga hadlayo arrimahan oo la filayo in beesha caalamka goobjoog ay ka noqoto isla markaana fulintiisa hadhow beesha caalamka dardargelinta ay kaalin weyn ku yeelato iyaga oo aan aaminsanayn in farmaajo uu ka soo bixi doono ballan kasta oo ay la galaan madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe shan qodob ayuu horay u soo saaray kuwa oo gabi ahaanba ka hadlayay xilligan iyo sida lagu qaban karo kulamo looga arrinsanayo xaaladda doorashada halka sideed qodob oo aad u culculus dhankiisa uu soo saaray saciid cabdullaahi dani taa oo isna uu ku muujinayay halka kaliya ee looga qaybgali karo shir ka dhacaya magaalada muqdisho waxaana ka mid ahayd soo jeedintii budland in gabi ahaanba ay noqoto xaaladda mid lagu garfooyo xerada xalane oo ay si maldahan u sheegeen goob ka caagan madaxweyne farmaajo ammaankeedana gacanta ay ku hayaan beesha caalamka taasi oo durbadiiba muujinaysay xerada xalane inay tahay imaanshaha axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo saciid dani ee magaalada muqdisho waxa ay mar kale abuureysaa naruuro la xiriirta in la soo afjari karo isfaham waaga ka taagan dhinaca doorashada inkastoo ay soo baxayaan in farmaajo waddo kasta uu u marayo sidii talada dib ugu soo laaban lahaa ama xoog uu dalka ku sii haysan lahaa xog hoose oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in ciidamada militariga Kenya ay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan gobolka Gado isla markaana xayiraad ay ku soo rogeen mid ka mid ah airportada muhiimka ah ee ku yaala halkaasii wararka aan ka helayno degmada Ceelwaaq ee gobolka Gado ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ku yaala degmadaas ay xireen ciidamada dawladda Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ciidanka Kenya ayaa dhagxaan fara badan ku xiray dhabaha garoonka Ceelwaaq ee ay cagadhigtaan diyaaradaha halkaas oo la filayo maalmaha soo socda in gargaar ay gaarsiiso dowladda federaalka Soomaaliya sida ay sheegeen dadka deegaanka Ceelwaaq ayaa ciidanka Kenya ka dalbaday inay dib u furaan garoonka ay dhagxaanta ku xireen sida dadka gobolka Gadana ay u heli lahaayeen gargaar dhinac walba uga imaanayo ay ka shaqeeyaan qaar ka mid ah dadka dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ee ka soo jeeda gobolka Gado ayaanan ka hadlin arintan laakiin waxa ay soo jeedeen shacabka intooda badan in xaaladan ay soo faragelisay dowladda federaalka Soomaaliya
maamulka gobolka ee kan degmada Ceelwaaq ayaa wali aan ka hadlin sababta ay ciidanka Kenya ku xireen garoonka xilli dadka ku nool gobolkaas ay saameysay abaar xoogan oo dadka iyo dunyadaba ay u dhimanayaan. Gobolka Gado ee Koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jira abaaro daran oo saameeyay dadka iyo dunyada, isla markaana waxaa go'ay ceelashii oo gabi ahaanba guray, ceelashii biyaha laga dhaansan jiray iyadoo dadka ay haysato daruufo adag oo dhinaca nolosha ah. Waxaana la filayaa in dowladda Kenya ciidankeeda ay si faahfaahsan uga hadlaan saacadaha soo socda sababta keentay in garoonkan irdaha loo laabo xilli wasiiradda dowladda federaalka Soomaaliya shalay kulan degdeg ah ay ka yeesheen xaaladda gobolka Gado, isla markaana hoosta laga xariiqay in maalmaha soo socda gargaar aad u xoogan la gaarsiiyo gobolka. Xog xasaasi ah ayaa markana waxa ay muujinaysaa in Imaaraadka Carabta iyo Masar ay iska kaashanayaan waddo kasta oo ay ku xaqiijin karaan in Villa Soomaaliya uu ka baxo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa lagu soo waramayaa in xilligan ay diyaariyeen qarash gaaraya $2 million Mareykanka, waxaana ay ugu talagaleen in madaxtooyada looga saaro madaxweyne Farmaajo. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in siyaasiyiin Soomaaliyeed oo horay dalka xilal uga soo qabtay ay sugayaan in lagu wareejiyo lacagtan oo aan la ogeyn qaabka dalka ay ku soo galayso, si loo xoojiyo qalalaasaha waddanka ka taagan ee la xiriira dhinaca doorashada. Sida warqad ay warbaahinta qaar ka war heleen lagu shaaciyey, lacagtan ayaa loo kala qaaday in laba loo sii adeegsado, sida danaha dalalkan looga fulin lahaa gudaha dalkana lagu xaqiijiyo. Danaha gaar ahaaneed ee loo adeegsan doono lacagaha Imaaraadka iyo weliba Masar ay soo gelinayaan Soomaaliya ayaa waxaa kow ka ah jeedinta siyaasiyiinta taageersan Farmaajo. Siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ayaa la doonayaa in lagu jiheeyo lacagtan, isla markaana markii ay qaataan noqdaan kuwa mucaarad ku ah, welibana warbaahinta ka qeyliya had iyo jeerba. Marka buuqaasi uu bilowdo, ayaa la doonayaa in sidoo kale lasoo leexiyo cid walba oo loo arko inay muhiim u tahay soo jeedintiisa dhanka mucaaradka. Labo, si cad haddii uu qaska u sii xoogaysto, waxay dowladda ku qasbanaan doontaa in ay ka taxadarto amniga xarumaheeda, sidaa darteedna waxaa lacagtan lasoo siin doonaa maleeshiyaad iyo ciidamada cadwa mucaaradka. Kadib waxaa la qorsheeyey in weerar ay ku qaadaan Villa Soomaaliya oo aan la ogeyn waxa ay kala kulmi karaan. Xaaladda dalka ayaa ah mid aad u cakiran, iyadoo weli aanay jirin doorasho loo dhan yahay oo laysku raacay. Kulan ayaa iminka qabanqaabadiisa ay socotaa, waxa uu ka dhici doonaa xerada Halane, iyadoo kulankan uu noqon karo kulan ka duwan kuwii hore maadaama beesha caalamka ay daraf ka mid ah ku sugnaan doonaan, lana socon doonaan hoggaanka Soomaalida iyo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Labadan dowladood ee Masar iyo Imaaraadka, dagaal culus ayuu la galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano ee xafiiska uu joogay. Dhowaan xogo soo baxay waxay muujinayeen in wafdi uu diray Masar si ay u soo xaqiijiyaan in Farmaajo uu doonayo xiriirkii Imaaraadka in dib loo soo celiyo, laakiin taasi beddelkeed waxaaba Imaaraadka iyo Masar ay bilaabeen guluf xoogan oo ka dhanaa Farmaajo, iyagoo u arka in caqabad uu ku noqday 4 sano ee ugu dambeysay rabitaankooda siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee gudaha dalka Soomaaliya. Musharaxiinta madaxweynaha golaha ay ku mideysan yihiin ayaa war lama filaan ah oo aad u jilicsan waxa ay u direen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si looga jawaabo badbaadinta dalka iyo dadka, isla markaana dowladnimadii lagu soo dhibtooday aan loo burburin, ayay golaha midooda musharaxiinta soo jeediyeen in wada hadallada ay sii socdaan. Musharaxiinta ayaa u muuqda mid ay diidan yihiin in lagu dhabar jebiyo siyaasad ahaan, oo sidaasna fursad uu u sii helo Farmaajo ayay mar kale soo jeediyeen inuu sii socdo qorshaha wada hadalka dowladda dhexe iyo mucaaradka. Afhayeenka golahaasi Daahir Maxamuud Geelle oo karantiil COVID-19 ah ku maqan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook, waxa uu ku yiri maanta oo xad ahayd in ra-iisul wasaare Rooble uu ka dalbanayo sii socoshada wada hadallada. Guuldarada musharaxiinta ay wajaheen ayaa ahayd in loo aamusay jimcihii oo amar culus wasiirka amniga Xasan Xundubey ku dhawaaqi rabay, hase yeeshee markii ay iyagu sheegeen in dibadbixii Sabtida ay baajiyeen uu wasiirku taageeray, isla markaana uu sheegay inay badbaadiyeen naf badan oo Soomaaliyeed.
warar ayaa sheegaya in mucaaradka ay markan quus ka taagan yihiin in farmaajo ay ka adkaadaan isla markaana waxay doonayaan in beesha caalamka mar kale ay tusaan indhaha runta ah ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dalka uu ku xukumayo marka la isku soo xooriyo mucaaradka guuldarooyin siyaasadeed ayay la kulmeen laakiin markii ugu dambeysay ayay xoogaa isbadbaadiyeen kadib markii ay ku dhawaaqeen in dibadbaxa ay baajeen nooca uu noqon doono dibadbaxa cusub ee ay qaban doonaan lama oga lamase oga codsiga ay u direen ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble qaabka uu uga soo jawaabi doono ugu dambeyntiina haddii aynu eegno daawadayaal axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo siciid dani ma heli doonaan waddo kale oo rabitaanka farmaajo ay ku hor istaagi karaan xogtan gaarka ayaa waxaan idinku iftiinineynaa in axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo siciid cabdullaahi dani imaatinkooda magaalada muqdisho aysan ahayn mid ikhtiyaar ay ku imaanayaan laakiin cadaadis badan oo beesha caalamka ay kala kulmeen ay xaaladan ku abuurantay axmed madoobe iyo siciid dani weli waxa ay ka taagan yihiin halkii ay ka taagnaayeen bilo ka hor xaaladda doorasho ee dalka shaki badan ayaa jira in dowlado kale ay ku xiran yihiin laakiin waa laba hogaamiye oo aan la baqin waxa ay u qabaan madaxweynaha ama shacabka soomaaliyeed marka lala barbar dhigo saddexda maamul goboleed kale ee dalka waxa ay yihiin shaqsiyaad ka awood badan isla markaana go-aanada ay soo qaataan mar walba la fuliyo maadaama lagu qabanayo shirkan xerada xalane waxa ay xaaladdu noqon kartaa mid iska caadiya isla markaana gorgortanka ay la gelayaan farmaajo uu sii xoogaysto haddii shirkan ay isku dayaan dhinacyadan inay fashiliyaan waxa ay la kulmi karaan cadaadis aad u xoogan oo beesha caalamka kaga imaanaysa magaalada muqdisho saansaan dagaal ayaa laga dareemayaa mar walbana xabad ayaa ka bilaaban karta haddii alla subxaana wa tacaala uusan kala qaboojin iyadoo mucaaradka ay ku maqan yihiin abaabulka ciidan si ay u qabsadaan banaanbaxyo iyagu ammaankooda ay suganayaan warkii caalamka waanaga intaa waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale mahadsanid.